wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliland haddana ka tirsan xisbiga maxaafadka ee kulmiye Cali Sandulle oo hadlay waxa uu ugu horreyn ka warramay waxa muddooyinkii u dambeeyey uu aamuska kaga jiray siyaasadda isagoo sidoo kalena jawaab adag ka bixiyey hadal uu dhibsaday oo ka soo yeedhay guddoomiyihiisa xisbiga kulmiye ahna musharax madaxweyne ee xisbigaasi Muuse Biixi. Runtii muddo fara badan miidiyaha ama bahda saxaafadda laguma arag. Waxaa laga yaabaa in la leeyahay war Cali ma fulay baa, war ma nacas baa, war muxilkuu ku hadli jiray, war muxuu u aamusan yahay, war miyuu baqay, war muxuu buusan hayn, war ma dana siyaasadeed iyo dana sandan uu leeyahay, war muxoogaa uu sugayaa. Waxaasoo dhan waxaa leeyahay saaxiibayaal ma jirin. الحمد لله رب العالمين مر واير حن حنوسنيي انتي كدبيسنا دادال با ايغو جيري دلك سومالنا وا جعلها انانو ترو او واخ بدن او قالدا او ان اركيو ان دح قرسدو او ان لا امسو او انتا اد جيغيسن او دني اي رونت هاي او ان ايرهدو وخي لدون هل لغو يرهدو وحان كمارمي واي حبينكي حلي ayaa waxaan daawaday xafladii bisha 4-teedii qalinjibinta jaamacadda Boorame ardada waxbaratay ardada ka qalinjibisay taariikhdoodii iyo waqtigoodii iyo jaaniskoodii wacna yaan daawaday xafladii dhexdeedii markii hore ardada xaflada qalinjibiyay waxaan dhageystay ninka la yiraahdo Muuse Biixi oo aniga saaka idin la hadlaya aag gudoomiyahaygii xisbiga kulmiye nolosheyda intii xisbiyada saddexda xisbi la sameeyay waxaan galay laba xisbi oo mid uu iga burburay kama tagin anigu wuu iga burburay wuxuu ahaa xisbiga uu aad baan u jeclaa inuu sii jirana waan jeclaa laakiin carafka ka adeegay xisbigaasi wuu burburay oo saacaddii buu ka baxay waxaa ii xigtay xisbiga kulmiye ilaa hadda waan ahay ilaa hadda yoomana hada aan idin la hadlayo waan ahay saaxiibkay Muuse Biixi oo ah madaxweynihii doonayay inuu xilka qabto ayaan xalay dhageystay aad baan uga xumahay waxaan ka dhageystay wuxuu yidhi Muuse kursigii uu Cali Warcad uu yeedhay wuu hambaliyeeyey kursiga Cali Warcad ku fadhiyay wuxuu ahaa kursi uu leeyahay buu ka dhigay waxaanu nidhi Cali uu ka deg aniga iyo xukuumaddii iyo xisbiyadoo dhammi ama xisbiga kulmiye sorry aniga iyo xukuumadda iyo xisbiga halkaa waxaa ka baxay sir aad u culus muxuu ahaayey jabin dastuur muxuu ahaayey wixii aynu qoronay oo aad moodo laad in lala dhacay waxaad moodo dowladnimadii in laga dhigay reero wuxuu kursigaasi u muuqdaa kursi la siiyey reer oo nin siiyey oo loo baryey oo reero kale oo isaaqay isugu tageen oo la yiraahdo bal qoladan kursigan aan siino waxaan nasiib daraa kursigaasi waa kursi qaran waa kursi dastuur leh waa kursi sharci ku fadhiya kursiga ina cigaal oo ay Muuse Biixi isku reer yihiin ma wada caaye oo ma oranayo reera qalad galay ina Biixi waxaan bal waxaan ogahay inuu ninkii la oran jiray ina cigaal yiri dhulbaante iyo warsan geli kuraasta ugu waaweyn arrimaha dabadda maxkamadda sare xeer ilaaliyaha guud iyo raxan wasiiraha inay gacanta ku hayeen inay ugu saami wacnaayeen dadkii Soomaaliland ku noolaa ma rabo aanan odhan kursigayagu waa kursi reer hebel ma rabo aanan odhan haddii nalaga qaado reer hebel baanu siinay mara kuma aanan faanin naxariistii shana allah geeyo kaasiba siyaasi buu ahaa qiimo badan nasiib darro ayaan u arkay Muuse oo 12 casho ay ka harsan tahay doorashadii inuu maanta yiraahdo reer hebel baan kursiin aad iyo aad baan waxbay waxaan leeyahay Muuse arrinta
ku oran maayo habar wal haraali geliso dadka lagu gafay oran maayo Soomaaliland oo dhan baa lagu gafay mana oranayo reer baa lagu gafay because anagu reer Soomaaliland baanu siyaasiga Cali Santulle oo hadalkiisa sii wata waxa uu intaas raaciyay waxaan ka xumahay oo hore u dhacday oo markii labaad dhagahayga ku soo noqotay maalintii xafladda anigu wasiirkii lagu bedelay wasiirka daakhiliga ee reerkiisa beeshu ku fadhiyay shaqada iyo arrimaha bulshada ayaan ahaa markii xilka layga qaaday ee kan lay magacaabay waan u hambalyeeyay waxaan ku uri kursiga weyne kursigayga gooyay aad baan uga mahadcelinayaa waa iga sidiisi markii maalintii xafladii aanu nimi nasiib darro anaa ugu horreeyey oo hadlay Cali War Cadde oo markii ugu dambeysay hadalka ku ka hadlay ayaa wuxuu goobtii ka sheegay iyadoo xukuumaddii oo dhammi fadhido xisbiyadii oo dhammi fadhiyaan dowladdii oo dhammi fadhido wasiirkii bedelayay fadhiyo inuu yidhaahdo kursiga madaxweynaha reerkiisa iyo Soomaaliland oo dhani wixii mas-uuliyadda wax ku lahaa way iga baryeen waana garowsaday markii la yidhi beeshaasoo qatan baynu siinanaa ku wareejiya waa markii labaad xaashaa kala ma geyno soomaalidu maaha dad maanta isku cusub soomaaliland maaha dad hadda isbaranaya waa dad waqtiyo badan iyo taariikh badan oo aanaanba aniga iyo ragli jirin soo jiray hadalkaasi hadalna la odhan jiray maaha siyaasi Cali Santulle waxa uu fariin u diray qaar ka mid ah abwaanada Soomaaliland haddii ilaahay idan ka dhigo Cabdiqays waxaan ku xujeynayaa maanta oo miiska soo taagaya oo ilaahay ku arkaya inuu maansada laga tirin doono number 1 ka noqdo oo cabbiro tay noqon doonto aniguna marka Cabdiqays galo ee raggiisi galo ee weersamiyey raggiisi galaan raaca saddexaad baan noqonayaa xalay baa gabay igu soo degay